دوينها كود دقن مجال الجبيلة حروت الجبل كجبيلة أيام مناسبة السلاة عيدا كنت كده هل كان أو أبر حد جران كي هري كبد عقتها مجال الجبيلة دوينها وح السلاة عيدا الأضحى كلاس وقيب قلي ما ملك الجبل كي يك الدقمة الجبيلة قدوم يكحجين ككوباد حسب يقول مية عبد عسيس محمد سمالي مسؤولين تنيو هل كاسيد دوينها كلا هلا أي شعب كوسو تشيدي إن إلى شدان نبت قلي ذا ما لنا ذي عقيب بضم بين توجنا وما لفر حلال إلهي وحد ويدسان عبادة هي معنى تقيمة حبلا له إن إلهي دبتو يكاتر إلى صوف طر الله يرقار حمضة يحنون الله إن تاب إلهي من سبحانه وتعالى كما قال لنا إن كد عيسانا ولا له إن مسلمين تاير دبات عيسان أي ما تلام بيرد كل عسيه قصة حرور تينا هي فلسطين هي دبات لا شعب كاره فلسطين لو هيو iyowdanka suudaan oo iyagana ka war qabtaan dibta ka socota iyo xasuuqa ka socda ay waliba iyagu dhaxdoodayso hayaan labadaas maanta inoogu jilicsanay in Ilaahay iyagana u gargaaro oo ducada muslimiinta iyo farxadda iyo cibaadada Ilaahay u aqbalo oo dhiiga muslimiinta Ilaahay badbaadiyo ugu dambayn walaalayaal waxaan isu baraarujeynaa saddex qodob oo kooban maadaama in maanta munaasabadan isugu nimi saddexda qodob waxa weeye takoobad saaka war qabtaan xanuuna ku jira magaalada haday tahay xumadii oo soo noqotay haday tahay karaacada iyo haday tahay shuban biyo saddexda xanuunaytan u dambeysay aad bay magaalada iyo gobolka ugu faafayaan waxaan weydiisanayna Ilaahay inuu xanuunada ay laga qaboojiyo inagana waxaan isu baraarujinaynaa inaanu xanuunada intii ay taalkeena ay qayb ka qaadano si gaar ah xanuunka la ilaa shuban biyo ku dhibaato way biin ugu haya ilaa imika dhimasho sababay dad badanna dhaqtarka uu yeela xanuunkaasi uu dhib badan yahay hadda inaan ka hortagin waxaan idinku waaninaynaa talada dhakhaatiirta ay soo jeedinayaan in la weeleeyo oo la qaato waxaan idinku waaninaynaa xanuunka inta ugu badan wax laga hortagi karaa waa nadaafadda oo la hagaajiyay hayjinta shacabku intii awooddooda qof qoys iyo kooxba waxaanu doonaynaa inaynu isu baraarujino inaynu nadaafadda ilaalino oo inta ugu yar qofku marku magaalada ka noqdo inuu gurigiisa tegayo ilaa uu faraxasho inaanu guriga waxba ka qaban waa wax si fudud u faafi kara dhib fara badan aynu ugu hayo wajahu ka soo bilaabmay waad ogtiin dad badan baa u dhintay maanta gabiley uu ku jiraa ilaa sagaal qof baa imika cisbitaalka u yaala dadna waa u dhinteen haddaynaan ka hor tegin dhib badan buu keeni karaa aad iyo aad baan idinku dardaarannaa in nadaafadda la xoojiyo oo qoyska gurigiisa iyo guud ahaan qof qof aynu uga warhayno aad iyo aad baa arrintaa idinku baraarujeynaa qodobka labaad in isxasuuseenna waxa weeye waa waqti adag oo wacyigu adag yahay baynu ku jirnaa oo baahida iyo duruufta dhaqaale fara badan tahay waxaynu isxasuuseenaa inta Ilaahay wax siiyey iyo dadkeennuba inay iska warhayaan dadweynaha gobolkan gabiley gaar ahaan casimadiisa gabiley dadka isugu yimid munaasabada ciidda qaaliga ilaahay ha inaga aqbalo allah ha inaga aqbalo allah ha inaga aqbalo salaadii wixii wacdi ahaa culimadii ayaa tiri oo aad iyo aad inoo wacdinay ilaa saakiina wacdaysay allah ha inaga aqbalo si weyn iyo ayay wax noo tuseen meelo badanna waxba inooga sheegeen dhan walba nolosheenna adduunkeenna aakhiradeenna inta waxba inooga sheegeen allah ha inoo aqbalo walaalayaal waxaa xasuusin mudan dibayna soo martay walaalayaal haday noqoto 88-kii haday tahay intii ka horreys haday tahay 78-kii haday tahay nilkii jasiiro lagu laayay dadkii ugu dhashay deegaanadan iyo gobolladan dadkii ugu dhashay ee soomaaliland ee wax lagu dilay aanay ahayn keliya ay ahayd inay u dhasheen gobolladeena inay u dhasheen soomaaliland keliya lagu laayay wuxuu wadaa lagala baxayay mayahay qofkaasi ree cebel ee hebel keliya lagu dilay maayo dadka qudira tii tulamina walaalayaal ayaa maanta ka dhacaysa waxa loo tiiniy nimadeedii lagu gowracay muqdisho oo waxa loo gowracay ay tahay keliya inay yihiin ehelkan iyo dadka u dhashay deegaanadan inay yihiin ree soomaalilan inay aqoonla yihiin inay dadkooda iyo dadkooda awooddooda ku anfacayaan walaalayaal dadka sidaa inoola dagaalamaya ee ummadkeenna ku gowracaya ee walibaad xabla ku dhufanayn ee mishaarka ku qalaya miyay u qalmaan inaynu mar labaad aaminno
وهايا في الصومالي لا وحي أصول من تهي قومانيو مينا على كهان صدان وإلا شمعنا مرحلة كستا هي حالة كستا هي ظروف كستا وهي إبنا لما إيسو وحالة إيسو هيا مانتا دوكي ووحا دونتا كبير كتان حلوة تهيدين أنها إذا الحكومة هنا أنها إذا دونتا كإيمين هنا أنها إذا دونتا الشيس كل كلينا إذا كل مكالي كتان وايو أدونا دوتي وي ودولا دوسي جري أدونا دوتي وي من هنا دوه وحي رأي حول الله يحب من هاي على كين هو سرونانا إن شاء الله تعالى حنبليو تمام أمضى إسلام كمير كتير جوغوان حنبليان إياه قارحان تيمورية السومالي لان سكرية نوح إبراهيم تلفشن كالسي بي اي قبل كالجبلي كانوا بريمير ولد لعبوا قدر صاحب كاغا وقوة ديغو ميل كستا كو بيحبيه لشا قدر هانا لقاغا صدر ميل والبا كمامولو أكون كاغا إيكار كاغا بريمير بانك لسو دقمانتا أوكو ماريكونا هرماري نلو شاهدة نقالي بريمير ولد